السلام عليكم صاحب يا هل كان وأكان كان أنا أتكلم علم الكمبيوتر نعيد سكر الدون مقال كان إن شاء الله وحنكبرن دوننا دونا شاشة ده الكمبيوتر كا يقي به ذكاء شاشة ده أما مرايد الكمبيوتر كا وحن شاشده إن لقى أركه ولا هكسع كمبيوتر كا وحاجر نعيد الدون أو شاشة أه والله سمي نعيد الدون oo kombyuutarra ah balse labada nooc ee ugu caansan shaashadahaasi waa lc d oo laga soo gaabiyey liquid crystal disblay iyo l e d oo laga soo gaabiyey light mutin diot waxaa loo isticmaalaa muujinta macluumaadka ku jira kombyuutarka waxayna leeyihiin sifooyin gaar ah shaashadaha l cd yadu waxay u baahan yihiin in iftin si ay u iftiimayaan muuqaalada ama sawirada ka soo muuqanaya shaashada balse shaashadaha ladyadu iyagaa iskood u iftiimaa maadaama shaashadaha lidyadu ay yihiin kuwo ka taya wanaagsan kana cusub shaashadaha lsdyada qiimaha muraayada elidgu wuu ka sarreeyaa lsdga wuuna kaga qaalisan yahay dhanka suuqa shaashadda lsdga qaab ahaan waa mid fidsan kafiifna ah waxay soo bandhigtaa ama ay soo muujisaa sawiratoiyo wanaagsan leh waxaana badanaa loo isticmaalaa shaashadaha kombyuutarka teleefoonnada gacanta ama moobeylada labtobyada taableetka kaamerooyinka dijitaalka ah kalkulaetorka tfyada si lamid ah saacadaha dijitaalka ah shaashadda lcd ga waxay isticmaashaa dareere si ay u xakamayso iftiinka ka soo baxa waxaana dareerahaas loo adeegsadaa si loo shido ama loo damiyo shaashada loogana soo muujiyo midab gaar ah shaashadaha lcd ga waxaa ka horeeyey oo ay baddeleen shaashado kale oo loo yaqaano catholed ra tube oo loo soo gaabiyo c rt balse noocai ugu dambeeyey ee hadda la isticmaalo waa le d oo isna badelay shaashadaha sanadkii i shaibaan lagu magacaaba r c a oo ku yaalla magaalada new jerse ee dalka mareykanka ayaa markii ugu horreysay soo hindisay shaashadda lcd ga waxaana hallabuurkeeda lahaa gorge helmir meeyadii ayaana loo isticmaalay in lagu rakibo saacadaha iyo kalkulaytarada shaashadaha l e dgu waxay leeyihiin cimri dheer waxayna bixiyaan sawiro ka taya sarreeya shaashadaha lc d ga l edgu waa teknolojiyad cusub oo soo bandhigta ama bixisa muuqaalo dhalaalaya aadna u iftiimaya sidoo kalena leh hufnaan iyo taya badan l edgu wuxuu ka samaysan yahay qalab lagu magacaabo dayod kaasoo dabka gudbiya soona saara iftiim badan sannadku markuu ahaa ld ugu horeeyey waxaa allifay oo lahaa bilowga shaashaddan halabuura ruusha oo lagu magacaabo oleg losef waxaana lagu rakibay qalabyada kale ah rumuudyada iyo saacadaha degniinta ama alaarmiga leh muuqaalkeennii maantan halkaas ayaan ku soo koobayaa waxaana ka codsanayaa daawada muuqaalkani aad laag inoo saarto haddii aad ku cusubtahan kaalkanaa sabskribe noo dhahdo wixii faallahana aad nogu raabto qaybta kommentiga muuqaalka muuqaalkaa intaa kulmi doonno ووالك يا عبدالسلام قبل الله وذكر الله في أسده والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته